bismillah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah magacaygu waa Ilyas A Elmi waxaan maanta Ilaahay maad isno dhamaaday heerkeena labaad ee jaamacadda masterka waxaan markoo hore isugu mahadcelinayaa Ilaahay subhaanahu wa ta'aala si nabad ah guul ah noogu dhameeyay marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Accord University marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan familkayga sidee u dhan yihiin especially walaalkayga Ayub Axmed Cilmi sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan familkayga igu soo garab qabtay inaan dhameeyo heerkeyga labaad ee jaamacadda Accord University marka sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Accord aad u mahadsantihiin